hanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa channelka Ugaal News. Fadlan haddaad nagu cusubtahay walaal maca subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furasadoosha wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed, Sheekh Abuukar, Sheekh Sumu oo ah afhayeenka golaha guud ee culimada Soomaaliyeed ayaa ka hor imaaday muxaadaro la sheegay inuu berri garoonka injineer yariis oo magaalada Muqdisho ku qaban doono Sheekh Umal oo dhowaan soo gaaray magaalada. Sheekh Sumu ayaa Sheekh Umal ku eedeeyay inuu sabab u yahay isaga fidnada iyo musiibada ka jirta dalka, isla markaasna aan la aqbali karin inuu isaga qabto muxaadaro ka hadlaysa fidnada iyo sida loogu hortagi karo musiibooyinka. Sheekh Sumu ayaa Umal ku eedeeyay inuu faafiyo caqiidada qaldan, isla markaasna uu culimada Ahlusunna ka aaminsan yahay inay yihiin gaalo. Waxa uu sheegay in culimo badan oo u gaalaysii dartiisa ay qabriga ugu jiraan dadka Muqdishona iyagu yihiin arrintaasi. Sumu ayaa sidoo kale Umal ku eedeeyay inuu dhiira geliyo ururka Al-Shabaab, isla markaasna uu aaminsan yahay caqiidadooda. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inuu xalaaleeyey hilibka waraabaha, sidaas darteedna aan laga dhageysan karin muxaadaro uu jeedinayo inta uu ka toobad keenayo dhammaan waxyaabahaasi, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin fidno ka weyn in dadka laga lumiyo caqiidada saxda ah. Dadka Muqdisho ayuu ugu baaqay inaysan ka qaybgalin muxaadaradaas, wuxuuna dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay samaysay qalad weyn oo ah in telefishanka qaranka oo ah meel dadka laga hanuuniyo la soo geliyo Sheekh Umal oo sheegaya inuu qabanayo muxaadaro ku saabsan sida dadka sida loogu hortagi karo musiibooyinka.